بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعا نؤونا سادة ما باخرته ودانا الله سوطة الكلواسي بي واحد كسودة وطانا برنامج كار أهو لكو يجدونو كاسو كباشادة سوق دي قبتي اي واهانا او اندو ويد اي سوء تيقابان قابد يسو اسلامر كانا لغو هولاني هيا سيدي دي بودس بلادن يولي ويد دي بودوشين لغو سمين لهادات كي هالكاسو كبركعي برنامج كان كار كا واحي قلق قيب قليا انشانار محمد داود محمد او علمي اي سي تي يولي بسنس كا bartay oo aan jecelahay inaan soo dhaweeyo iyo sidoo kale Khalid Abdulrahman Odawa oo isla dhinaca dhaqaalaha labadooda waxaan jecelahay in aan ku soo dhaweeyo studio television ka CBA waxaan ka tirsan yahay ururka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliland wax ka dhiga waxaan jecelahay soo dhaweeyo dhamaantood aan waxaan ku horaysiin doonaa Maxamed Daawud aan Maxamedo aan waxa jira waxa waxay dhacay in lagu wada dharagsan yahay oo waxa ku tii suuq weyna ee waaheen dad badan ba ku xidnaa in talaabo noocay ah ayaa la qaadaya si looga soo qabto masiibada ku habsatay dadkii dabqaasi ku waxyo laba iyo laba qasaare ka dhacay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka koobaad waxa uma hadlaynaa TV-gan ma muqbaahiyahan CBA. Marka labaad waxa u duceynaynaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay suuqa waaheen way noognahay oo dhibaato aad u fara badan baa meesha inaga dhacday, hanti aad u fara badan baa inagaga burburtay, khasaare aad u xoogan baa inaga soo gaadhay. Marka waxaan u duceynaynaa waa bil Ramadaan qof kasta oo si uunu khasaare uga soo gaadhay, dadkii hantida badan ay ka burburtay, kuwii hantida yara ay ka burburtay, kuwii ay shaqada ku shaqa waayey, cid kasta oo ay si uu khasaare uga soo gaadhay. Marka koobaad waan u duceynaynaa waxaan leenahay Ilaahay halkii hantidaas ay ku jirtay wax ka wanaagsan idin geliyo. Waa run najcow saad u sheegtay, hanti fara badan baa inaga baabaday. Suuqa waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn Soomaaliland, laguna qiyaaso inuu yahay suuqa afraad ee geeska Afrika, ayaa anay waxba ka nooleyn. Dad aad u fara badanna way ku shaqa waayeen. Waxaan is leeyahay hawshaasi si looga soo kabto oo suuqaas uu sidiisi ugu soo noqdo, dadkuna dhaqaale ahaan ay sidoodii ugu soo noqdaan, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Way ka culus tahay wax erey lagu odhan karo. Waxay u baahan tahay in qaab cilmiyaysan loo galo. Waxaan isleeyahay tallaabada ugu horreysay ay tahay in la qaado, in ay tahay in xog la helo. Waxaan ognahay khayraallaha siiya guddida loo xilsaaray way ku hawlan yihiin inay xogtii si rasmi ah u helaan, inkastoo aan aaminsanahay in daahitaan ku jiro oo halka laga horreysiinayo in la xaado waxyaabahaas la kala saaro. Waxyaabahaas anigu waxaan ka jeclaan lahaa in marka hore lagu horreeyo in xog la helo, waayo marka xog la helo ee la helo hanti intee le'eg baa inagaga baaba'day, dad intee le'eg baa ku shaqa waayey, dadka meesha ku shaqa waayo dad noocee bay ahaayeen, dadka hantida noocee bay kala ahaayeen. Waxay u baahan tahay in xog rasmi la helo. Marka xogta aynu helo, waxaan isleeyahay tallaabada ku xigta waxay tahay waa in la abuuro platform dadku ay transcribe karaan ama ay aamini karaan. Baad waxaan ku wada dheregsannahay guddideennu markii koobaad ba waxay soo saartay qiimeyn ay ku sheegtay 1.5 ilaa 2 billion inta u dhaxaysa khasaarinta leeg inuu inagaga lumay, halkaas lagaga haray. Laakiin waxaan isleeyahay that's not enough in la yidhaahdo un 1.5 ilaa 2 billion baa inaga lumay in la yidhaahdo inaguma fila. Waxaan aaminsanahay in xog rasmi la helo, xogtaasi in dadka lala wadaago, dadku dabadeedna ay transcribe-yaan procedure-kan iyo qaabkan wax loo wado ay guddidu wax wado. Ilaa hadda dadkeennu waxay ku confuse gareysan yihiin, inkastoo aan arkay madaxweynuhu inuu bilaabay lacag in hard currency u qaybiyo dadkii uu gacanta ka geliyay, laakiin waxaa lagu dawaqsan yahay lacagtan la ururinayo ee la leeyahay lasoo ururiyo maxaa lagu qabanayaa? Ma waxbaa lagu dhisayaa? Ma dadka loo qaybinayaa? Ma dadkii shaqaalaha ahaaba ku shaqa waayeyba ayaa ciwad looga dhigayaa? Qaabkii lacagtaasi meesha ay marayso iyo cidda la siinayo iyo procedure-ka loo raaciyo weli ma cadda. Marka waxaan isleeyahay process kala horeeya ayay tahay in loo maro si looga soo kabto. Marka koobaad xog la helo,
marka labaad la abuuro platform aynu isku aamini karno waayo waxaanu arkaynaa maalmo in waxyaabo ay soo babaxayeen hebel loo dhiibay iyo hebel yaala loogu dhiibinayo waxyaabo noocaas laakiin waxaan aaminsanahay guddidu si aynu isku aamino oo dadkeennu waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo lacagta bixiya si contributionka looga qayb qaato dadka donoriska dibadda wadamada shisheeye iyo hay-aduhuna ay iyaguna deeq fiican inoo siin karaan waa inaynu abuurnaa platform saxa oo la isku aamini karo oo transparenta oo wax walba ay caddahay waxa la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo procedure noocaas marka waxaan isleeyahay haddii proceskeena aynu saxno sidoo kale aynu saxno wacyigelinta dadka la wacyigelinay dadkeenu ma wacyigashana marka dadkeenana haddii aynu wacyigelino waxaan isleeyahay waa tallaabooyin la qaadi karo si looga soo kabto hawsha khasaaraha aada baad umahadsan tahay injineer maxamed khaalidow waxaa jira dad badan baa sida uu khaalid maxamed u sheegay meesha ku tabaaloobay ma kuu muuqataa in dadkaasi ilaa kaa hooseeya ilaa kii u sareeya dee malaayiinka sheeganayay in wax la wada gaadhsi karo acuudu billahi samiya alcaliim min ashaydaan rajiim bismi illahi raxmaan raxiim najxu waa runta waxaa jirtaa horta dadka hantida meesha kaga burburtay ee aadka u ballaaran ee qof waliba uu ka dharagsan yahay waxay inta ugu badan u kala baxaysaa waa saddex nooc saddexda noocay hantida u kala baxayso dee amba qof amba wax yar ha haysto amba wax badan ha haysto isku soo wada dar laakiin waxay u kala baxaysaa waa saddex nooc hanti maguurta ahoo siday markaa dhismayaashii la dumiyey oo kale hantidii markaa ganacsiga ku jirtay ee inventarygii la isticmaalayay ah iyo waxaa soo racweyn oo iyadana weliba ahayd shay muujinaysa inaynu dayacaad badan oo weliba xagga sistamyada dawliga ah iyo sistamyada bangiyada ah aynu aada uga liidana iyaduna muujinaysaa hanti liquid ahoo cash ahoo si caddaana u gubanaysay saddexda hantiyooda meeshan ku gubta horta ee aynu ku weyni waa saddex hantiyooda nooca u kala baxaya haddaynu xagga businessyada ka eegnana businessyada haddaynu ka eegnana waxay ulna iyaduna waxay noqonaysaa saddex nooc businessyada aynu ku loosgareynayn meesha inaynu ku weynayna waxay noqonayaan waa nooca loo yaqaano horseelerada ama nooca jumlayaasha iibiya iyo nooca iibiya tafaariikhda nooca tafaariikhda iibiya marka waxay kula gacayaan ganacsi dhexe iyo ganacsi hoose marka ganacsiga hoose waa kaariyoon waxa ugu hooseeya kaariyoone ganacsiyada dhexna waxaan uga jeednaa waa neef heer meherad tafaariikh iibinaysa marka saddexdaa maxagga haddaynu ka eegna iyagana hantida aynu weynay iyagana haddii xagga ganacsiyada ka eegnana saddexdaa nooc bay noqonayaan saddexdii nooc gaadhsiinta wixii contribution aynu ururinay ama tabarucaad ah ama khayriyaad ahe dadkaasi ay la baxayaan muxsiniinta ihi ee walaalahooda dhibta intaa leega ay gaadhay u damqanaya sida dadka loo gaadhsiinayaa ma noqon doonto marley iyo marleyba markaynu expectation ka eegno inay dadkii sidii ay iyagu hanti u haysteen wax loo wada gaadhsiiyo oo 2 billion lacag dhammay intaa leeg inaynu soo ururina xaqiiqatan marka la eego la yidhaahdo recovery intaa leeg aynu samayno way adkaan doontaa laakiin waxaa iman doonta inaynu lacag wanaagsan ururno oo contributiona amba sadaqyaada oo ay dad muxsiniin la baxaan aada u badanaynu ururna macquul noqon karta halba ku dhowee kaba soo qaad estimationka aynu nahnaba fiirsan baynu recovery unu samayn karnaa baynu lacag dhaqaale ururnay haddaynu kaba soo qaadnaba waxa meesha ku jiraa wuxuu noqonayaa markaasi dadkii sidee wax loo gaadhsiinaya horta challenge adag baa ina haysta oon dadkii si isku wada mida wax loo gaadhsiiya adkaan doonto because of horta nidaamka ganacsiyadan u dhisan yihiin baa waxa waa informal naajuxu informal waxaan uga jeedaa ganacsiyada hantida dhex taalay dowladda uguma jirto record dayta macluumaad si xoolaga hayaa ma jirto taasi waxay kuu caddaynaysaa businessyadaasi yacni nidaamka dowladda u cashuurta ee cashuurteedi ay xitaa kaga qaadaa ma aha nidaam ay taqaano hantida dhex taala meherad kasta marka taas waxay keeni doontaa kol haddii ina dowladdii gacanta inoogu haysay hantida aynu ururin aanay garanaynin qof kasta hantida vexedka ah ee u taalay meheraddiisa in sidii wax loo qaybinayo marka aynu caqalqalad nagaga hor timaado laakiin waxa dhinacee wanaagsan aan maxamed hal qodob uu sheegay oo wanaagsan ina dadkeenu dad wanaagsan yihiin oo laga yaabo in dad iimaan la yihiin oo laga perspectiveka imika dadkeenu ku shaqaynaya waa kaasun lagu shaqaynaya qof walba dhaqaale intee in laga in isaga dib loo loo weydiiyo la yidhahdo dhaqaale intee in leeg baa kaagaga gubtay adiga meeshaan ku shufeeday marka taas waxay keeni doontaa nidaam rayd ah yacni nidaam percentage oo kale ah inay wax lagu gaadhsiiya markaa dadkii nidaamka percentage waa nidaamka keliyaat ee garsoor ka noqon kara markaa dadkii wax isleegin lagu celiyo
in kastoo marka dhinac laga eego wax hal in yeelan doono oo de qofkii wax haystay hanti buur la haysiye hantidiisa meesha ku waayay hadii percentage wax lagu gaarsiinayo aanu la mid noqon doonin laakiin marka la eego qofkii wax ma haysatada aha oo percentage ka dhanba laga yaabo wax yar kaga soo hagaago qofkii wax ma haysatada marka hore waxaaba in kastoo taasina meesha ay iman doonto iyadana aragtirkeedu ay macquul tahay in lagu xisaabtamo ay macquul tahay nidaamka garsoori karaya laakiin waxa weeyaan nidaam boqolley dadkan wax lagu gaarsiiyo waa nidaamka ugu dhadhawey macquulka ah hadii inta leeyahay sameeyneen waa in loo eego dadka deetana nidaam special case oo dadka danyarta ah tixgelin gaar ah la siiyo si noloshoodi waliba dadka noloshooda wax yar haystay iyagu way ka xaq jiraan dadka kale waxa laga yaabaa dadka kale hantiyaha burburan haystay in wuxooga ambasaad amba iidaha wax yaro fudfududo noloshooda ma kama hadlaya ganacsi laakiin noloshooda maanta taagan ay ku maareen karaan qootal daruurigooda laga yaabo inay ugu harsan yihiin baa laga yaabaa amba ina bisha ay maka in dhawaadaysa ku dirtaba maraysa kala rabadan kala barbay maraysa inay waxay ku badbaadeen laakiin hooyadii haysatay amba inankii haystay meherad aad u yaro kaaryoon iyo wax ku dhawi oo shuf beelay isagu gacan maray waxana laga yaabaa qofka intaas oo raaci waxa weeyaan dawa hooyoyinkii xabuutii muski waxa iibinay iyaguna laga yaabo amba hilibba waxna caaso kala iyagu waxa uu emergency waa maalin dagaal neefka maanta soo iibsadaan way qalaan dheeftay ka helaan isla maanta u adeegsadaan biil wixii kalena haday isla maanta neef dib uga doontaan suuqa xoolaha amba seelada xoolaha marka kuwayowga taxgelinta aadka in la siiyo mudani xaqiiqatan kuwaasay noqonayaan intaanan u gudbin maxamed waxaad soo qaaday in dawladda laftoodu aanay garanayn dadkan muxuu haayo hantidoodu maadaama day cashuur ka qaadaysay maxaa sabab u ah in maxaa sababay in ay arrinta intaas leeg ay dhacdo maadaama dawladdu ahayd inay qof kasta hantidiisa ugu jirta ay ogaato waxaa jirta dhaqaalihooga noocyada ay u dhisan yihiin marka laga hadlayo dhaqaalaheena waxa weeyaan innaga waxa la yidhahdaa waa inaan hadalka aan ku daray xagga horena waa informal informal ma leedahay waxa loo jeedaa diiwaan sax ah lagama hayo macnihiisa ba saas noqonaya oo kale saas oo kale u dhigmaya yoona buuxinin shuruuda laakiin saas oo kale u dhigmaya diiwaan sax ah lagama seeyo nidaamka dhaqan dhaqaale ee bulshadan dhexdeedu ay u dhisan tahay taa waxaa cadeynaya markaas nidaamka waxa la yidhahdaa imaka wax soo saarka waddankeena oo dhan marka la guud ahaan hal la eegay laay marka sanadlihii har mar la eegayo waxa la yidhahdaa nidaam estimation lagu sameeyo Soomaaliland waxa la yidhahdaa waa 1.6 1.7 wadamada xilliyada abaaraha ay inagu dhacaan baa la yidhahdaa waa 1.5 ina haasa lagu celiya inta badan waxa lagu dhisnaana waa estimation halka waxa ka ah in nidaamka dhaqaaleheenu u dhisan yahay nidaam informal ah oo in ku shaqeynay data saddex nooc ayaa lagu shaqeeya datoyinka saddex nooc lagu shaqeeyay data saddex midna ma soo galay dhaqaaleheenu baa u jeedaa marka la yeeyo waa informal dhaqaalaha ma soo galiyo saddexda nooc midna dhaqaaleheen marka data ama macluumaadka in ku shaqeeyna marka horeba noocyadu wax la yiraahdo guesswork waa estimation based way nidaam qiyaas ku dhisan tahay محمد و واحد جرا سوقي غوباي مركات ايغتو ديد waxa gubanayna waxay ahaayeen hanti fara badan oo isku jirta oo ICT gi waxa la dhahday khudaarti briski dharki mahaboonta in la kala saaro suuqa oo qayb ICT ga loo doonto qayb dharka loo doonto qayb cuntada loo doonto oo laga saaro isku raranta markan hore ay suuqa u ahaa waana waliba waxyaabaha aadka loogu baahan yahay ma arkay sida caalamka markaa tagto hal meela oo lagu wada iibinayo waxyaabahan hindisada la yiraahdo iyo electronicska iyo cadaradii iyo gaasti iyo dharki iyo plasticski waa hawl aad u culus weye waana waxyaabaha waxaan isleeyahay boqolkiiba inta badan dabka dhiiri geliyey inuu xadiga intaa laygu gaaro waa laga yaabaa haddii uu hal eriyo hal unitada qaar baa si fiican u guban karaa oo degdeg u guban karaa sida plasticska oo kale qolooyinka qaarna wax badan baa inooga badbaadi lahaa haddii suuqa u kala saaran yahay laakiin sidan imiga aynu ku jirnaa amba suuqeenu sidan u ahaa dee waxay ahayd si aynu moodayso inaynu inagu khasaaraha inta badan aynu ugu talagalay oo aynu u bareernay sida uu sheegay Khaalid ganacsigeena gibigiisa informal marka aan dowladdeenii iyo wasaaraddu u xilsaarnayn aanay garanaynin suuqa waaheen amba ninka hebel la yidhahda ganacsada hebel muxuu hanti haystaa marka aanay garanaynin ay ahayd inay diiwaangeliso
هبل إني تقانو عشورت أنت أيك قادس إني تقانو ومش أيك شقي سنة سبع مركو سهردي كان عصجو واحد مودا إني إنفر بدن أي هولها أيك ساعتي إسكدا مركا إني كهم مدو إن سوق يلا كلا سمايو أو لكا لكا تكراس كرايو أو أي تمسك إسرائيل كرايو ولا عايز كرايو هولها سي إسكدا إني كوف فكرته كان عصجي إني ديوان جلس الناس ودقي أنا كده كوه السنة أي مقنع إن اللي ديوان جليه أنا نمي جهينه وأيمك أي تاين إنه ضد كنا رهنا والمحل هاي سته ووحياه بده ولد نبي المركز هذا يقطع الصورنا الصو ما نمشي سيستم دوري ذي تشري قف أتقاني أقنع صدقها أدليسن سيس أدليسن كيس عشور السي ير لدو عشور السي والدولة هوس يدولة الحبا عشور كقاضيين ولا يقاني مهرديس إن استغل الله يراه ذا إمك محل أنت هاي سته وحي كدي عن تاي واس وهول وحي هتجاب أدوين بهالك كتشري إس كده عالم كواح اللي يجا قف كان السنة كي هري جناس يجلس أنتوا ها هدي وريت كل وجود تلاقي لي أم بالقياس كري إن كبرنا هدي وكره إن كويشن كريم والله هذا العقد نوع عن حقيقة صوتش لكن إس كده يعني إنه هول هاي لجاري كرنه وحين نبي إنه مدي وانقشنين مركان هوشن وحن سويتش ذي لها هذا يكل سوق دي بلاقر شينا يا مدام سوق دي بلاقر شينا يا وحن سويتش ذي لها إن أيتمس كلا كلا صاروا oo adlis ee wadi niskan la dhisayo bilna laga dhigay electronica mid dhar kala gadigo mid marka in la kala saaro la kaato crash kareya waxaan isleeyahay waa shay aad muhiim u ah aadna loogu baahan yahay marka waa jawaabtu waa ha waana laga marmaan waana waxaan mar horeba dayacnay oo ay haydeen inuu ku dhaqano oo marka maxamed oo hadii dhulka waa la kala lahaa dismeeshna waa la kala lahaa oo markan ganacsatadu jira guriyaha qaar kood lahayd qasameen oo qortaa in dhismo uu qof lahaa la yiraahdo adiga waxa lagu biskareenaya ama laga ga dhigaya in ICT uu kula taan isbaal kulay waxa u baahan tahay hawshaas horta dhismaha ama dhulka meesha yaala qayb dawladda hoos lahayd qaybna dad private laha dadka private ka leftooda dhismayaasha waxa laga yaabaa inta ugu badan in dib u kareen jiray marka da inuu dhar ka kireysto oo qof dhar iibinaya oo ka kireysto iyo inuu mid electronic ka kireysto qofkii dhismaha lahaa isagoo mar leeba kireeyo joog buu wixii laakiin xataa hadii ay noqonayso dawladdu waa inay roolkeeda qaadataa oo ay sameysaa categorygaas xataa dadka shacabka ah hadii ay ku qasbiso waayo waa dantoodi ma aha inaynu shakhsiyaad yar oo gaara aynu u lumino dahantida intaa leeg khasaaraha intaa leeg inaynu u lumino marka waa waxyaabaha hoos u dhigaya khasaarahan in uu mar labaad ilaahay nagu ma keenay hadiiba ay dhacdo oo waxyaabaha hoos u dhigaya in wixii la categorize karaayo meel gaasti ku jirto ay ku jirto cuntadii plasticskii electronicskii markuu dab qabsado isagoo sii baqtiyay baa laga yaabaa dhowr gaas inay ku qarxaan dabadna uu sii laba kaco marka waxaan isleeyahay waxyaabahan dabdamiskii iyo ay aad kula yaabanaa inay sii laba qarxinay xaggana laga soo baqtiyay dhanka lagu sii qarxay marka in la kala saaro dibadda areada waxyaabaha khatarta ee dabka khatarta uu yahay taalo si gaar loo consider gareeyo oo si gaar ah hawshooda loo eego hawshaas aad bay muhiim u tahay marka waxaan la lahaa dawladda roolkeeda inay ka qaadato hawshaas oo suuqaasi la kala saaro shacabka la danba ugu jirta oo instead qofku uu maantooda suuqa ku dhex wareegay wuxuu yaqaanaa meesha uu doonanayo electronics iyo meesha uu doonanayo cuntada marka waxaan leeyahay shacabka iyo cid walba danba ugu jirta in la kala saaro aad bay muhiim u tahay خالد او ادغو كيغينا ان waxa ay de markay masiibo dhacdo waxaan baa laga bartaa in sida labadiin baad u sheegteen in xukuumadu barnaamij may karin ama de involve kuma hayn ama si qoto dheer ma ogeyn ganacsadahan wuxuu la soo dagay iyo waxa uu hayay iyo waxa uu keesan xukuumada lafteedu maxay ka baran kartaa wixii meesha ka dhacay aan najxu xukuumadu waxay ka baran kartaa wixii suuqa waheen ka dhacay aan ugu weyn wax weyn xukuumadu waxa ka baran kartaa waxa weeyaan fulin waxa loo yaqaan iska daa xukuumadda laftirkeeda in la bariyay oo muddada imaka uu maayirkan cusub joogay iyo muddada maayirka hore uu joogay ba dhowr sanadood la bariyay dadkii hantidan lahaa ee ka shuf beeshay ba qiray oo yiri muddada inta leeg baa lana lahaa oo lana bariyo lana warbar idinku anba wada soo banaysta ama anagu aan wada idin banayna wax idin farsamayno deetana dawladdana gacanteedii aan la ogolayn iyagana ay keeni waayeen aqliyadda odhanaysa inaynu wada sidan aynu uga heshiino
weliba ta keentay in iyagu ku heshiin weyn waxay ahayd dadka danyarta iyo dadka meherada waa weyn challenge iyaga dhexdooda ka dhixayeen caqabad iyaga dhexdooda ka dhaxay ay ku heshiin waayay intan xuq ku hayo waxa jirta laba gudiba badlaha gudi guud ha jirto laakiin marka waxa jirtay la yiris wadooyinka ku soo heshiyeen tan xogaha aan waan helay ila lagu yiri waxa jirtay laba gudi ba jiray gudi qoryahan danyarta ah ee bacdiyalka loo yaqaan iyo gudi noo qoladan meherada waa weyn laalahayd deetana qolba qolo ay yara riixaysay oo ila wiigagii ka horeeyay tusaale noocaas oo kale iyo ila media la soo galiyo aad u faafay u jiray marka waxa jira iyaga laftirkoo hadaba xukuumad waxay ka baran kartaa in aanay fulinta waxa loo yaqaan inaan cid la wada fariisan inaanay bariyin oo markay doonayso dunida aqliga qofkii business-ka ahaystay waa ka isaguba iyaguba ay ka marxaati kiceen ay yiraahdeen waxa jirta in la nagu yiri idinku bal soo heshiiyo inta la noo yeeray waanu heshiin weynay dawladdu waxaanu leenahay waxaad ka baran kartaan number 1 ha noqdo inaydan markad wax hagaajinaysan aad doonaysan aydan cidna u daba fadhiisan waxa dadka dantu ay ku jirto ama ma ha noqoto dawladda hoose ama dawladda dhexe ha noqoto hadba tii roolkeeda lehi waxaynu leenahay yaanay dawladda u daba fadhiisan furinta waxa loo yaqaan cidna waxa jira madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta u qaybiyay ama uu lacag siiyay dadkii hoose ama dabaqadii hoose suuqa waheen ku xoola beeshay ma noqon karaa dhaqaalaha si la siiyay kastoo aanan cadafkiisa garanayn qofba inta la siiyay mid ay kaga soo kaban karaan wixii gaaray anajxo waan arkayay waana jirtay oo lacag laba milyan ku dhadhow uu qaybiyey laba milyan sideed boqol meelahaasa sagaal boqol iyo sideed iyo sideetan qof ayuu sidaan miidiyaha ku arkayay ayuu lacagta u qaybiyey marka koowaad waa ku hambalyeynayaa in uu meesha uu wax ka bilaabay oo had iyo jeer waxaan dareensanahay dadka ugu baahida badani waa dadka hoose wey waayo ninka dhowr boqol oo kun ay kaga gubteen waxaanu qiyaasi karnaa in adliis ay wax meel u yaaleen amba account wuxuuna ugu jiraan amba store meesha ka baxsan ha lahaado amba dhismayaal ka halahaado laakiin ninka hanti ay halkaasi kaga gubatay dhowr boqol oo kun waxaan dareemi karaynaa inaanu maanta ka warwaraynin wax uu cuno laakiin qofka haystay saan ku arkayay ninka miiryaha lacagtaasi waxay u dhexaysay $37 ilaa $50 marka waxaan qiyaasi karayaa qofbii kaga gubatay $37 oo uu haystay waa sida anu aan qiyaasi karayo marka qofka $37 haystay gebigiisuba ee $37 ka gubteen waxaynu qiyaasi karanaa inaanu $1 meel u holi marka koowaad waan ku hambalyeynanaa meesha uu wax ka bilaabay ah inuu dabaqad hoose uu wax ka soo bilaabay dabadeedna uu sidaa uu soo waday waan ku hambalyeynanaa ma hubno dadkan danyarta ama boqolkiiba boqol baa wuxuudii la siiyey ma boqolkiiba konton baa la siiyey ma boqolkiiba shan iyo laatan baa la siiyey ma hubno laakiin anu haddii aan qiyaastayda aan ku eego dadkii maadaama uu layidhi lacagaha la bixiyey waxay u dhexeeyeen $37 ilaa $50 waxaan isleeyahay waa dadkii ugu soo hooseeyey qof walbana intii kaga gubatay in leeg baa la siiyey baan isleeyahay laakiin weli waxaynu dareysanahay najaxow oo waxyaabaha masiibadan ay nagu soo batay waxaa ka mid a dowladduna aan isleeyahay roolkeeda way ka gaabisay dadkaasi intii yareeda ay haysteen ba ay ka gubatay dadka ka shaqaynayay mushahar baysirka ah amba dheyraha ku qaataan amba billaha ku qaataan iyaguna ku shaqo waayay waqtiga aynu ku jirnaana uu yahay waqti rabadaana oo ciidi ay soo gelayso dadkaasi way isku dul noolaayeen waysayna ognahay dadka reer Soomaaliland ama Soomaalidu waa dad isku dul nool dowladda waxaan ka filayay anuu shaqsi ahaan dadka aanay ka guban hantidoodu inay saari doonto awaamiir inaanay qaaleynin waxa suuq dhex yaala laakiin maanta waxaanu dareysannahay oo suuqeena aynu ka wada dheregsannahay dadka masaakiinta ah ee kumanaanka ah ee camal waayey dadka masaakiinta ah wixii ay haysteen u meesha kaga gubtay inaanay maanta ilmo yar ciidsiin karaynin marka waxaan odhan lahaa xukuumadda kuwan kalena hoos ha loo eego
amba shaqaalaha ahaa ee meesha ku shaqeeyay oo kuwa aanay waxba ka guban iyagana waxaan leenahay warwabi rabadaane ilaahay ka baqo qofka aan waxba ka gubano qofkan miskiinka ee ilaahay wixiisii ka gubay ha ku xisaabtamin adigu suuq baa gubtay ee ka faa'iidayso waxay ahayd maanta in wax la taro oo qofka ganacsadihii intuu isagu uu sacrifice gareeyay faa'iidadii uu helayay inuu wax ku iibiyo intii raasamaalka ay ku taagnayd si qofka walaalkiya ee amba camalaanta ku dhacday amba xoolo la'aanta ku dhacday si uu caruurtiisa u ciitiin karo oo ay hoos u dhacday laakiin way laba jibaarantay amba way saddex jibaarantay xukuumaddana roolkeeda halka way ka gaabisay oo waxay ahayd in dadkaasi la kontrolo ganacsiga haddii aan kab la siinayn dowladaha way kabaan ganacsiyada marka xaalada noocan oo kale ay yimaadaan oo qofka ganacsadaha waxaa la siiyaa kab laakiin inagu masiibo ka weyn baabay noo taalo kabkaama bixin karayne laakiin waxay ahayd in dadku haddii iyagu aanay isku naxariisanayn dowladdu inay awaamiir ay saarto waajibaadkeeda ay ka gudato suuqa ay ka warhayso dowladna ay ogaato qofkani waxa uu wax ku iibinayo shaygii $50 taagnaa maanta waa $100 haddaynu kaba qaalisanayn marka xukuumadda dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaan odhan lahaa ha laga hawlgalo dadka masaakiinta inta wax la tari karayna ha la taro inta waxba la tari karayna bal at least sixir barar kan bilaabma ee ganacsatada qaarkood ay uga faa'iidaysanayaan waxbaha dhacayda in laga kontrolo khaladow intee leg bay ku qaadanaysaa ganacsatada somalilan ee qaybo ka mid a suuqa u aheen ku xoolo belay ama dabkii ka kacay uu khasaaraha soo gaarsiiyey in ay kusoo qabtaan haddii wax taa la siiyo dhaqaalaha ka baxay nijxo waxaa jira marka la doonayo xagga dib u soo noolashahan bay shaqadii inay dib u soo abuuranto horta waxa meeshan jiray suuq dhammaystiran oo ayu nooc lahaa oo meesha ay nagaga burburay suuqa inuu dib u soo noolaado xataa haddii lacagtii la bixiyo waxay qaadanaysaa xaqiiqdii muddo waxay qaadanaysaa muddo inay suuqaas uu dib u soo noolaado waayo waxaa la yidhaahdaa imika suuqa dib u soo abuurmaya ugu yaraan qofku tusaale ahaan haddaynu qaadano oo kale wuxuu bedelay dadku waxaa laga imika hal meherad bayn tusaale soo qaadanayna hal meherad dad baa customer ohaa ku xidhnaayo kale dadkii nuyada taqaniin kale mooyaane suuqyadan magu sheegina oo kale ayaa kale haa kale hilibleyo oo kale meh tacaamul baynta badan wax ku iibiyaan oo kale nidaam tacaamul oo kale wax ku iibiyaan oo tacaamul waxaan uga jeedaa mathalan tusaale ahaan oo kale hooyo meel ku iibisa hilib ayaa waxaa laga yaabaa amba khudrad ku iibisa hooyooyin baa ku xidhan iyada marka ku-xidhnaansho ee ku xidhnayd waxa laga yaaba imika hooyadii suuqa deganayd ee ay ku xidhnaayo laga yaaba suuqa waxay bedeshay halkii ay deganayd inta badan kara ganacsiyo badan oo noocaasoo kale noocaasoo kale yihiin aad bay u badan yihiin waxaaba suuqa inay bedeshaa markaa laga yaaba hooyada waxay ku qaadanaysaa marka inay dad badan oo tacaamul la sameeyo ay dib u abuurto xitaa haddii lacagtii hesha maanta oo ay alaabtii soo iibsato waxaa laga yaabaa suuqi inaanay uga bixin alaabtii sidii degdeg ahayd ee berigi hore uga bixi jirtay waayo nidaam qorshaysan way taqaanay berigi hore waxay iibin karto laakiin imika meel cusub bay tagtay suuq cusub bay tagtay locationkii way bedeshay waxaa laga yaabaa inay wajiye cusub dadku wax ka iibinayso waxaa laga yaaba marka waxay qaadanaysaa muddo in hooyadii ay soo gaadho halkii iyadu ay taagnayd xataa haddii la siiyo lacagteedii lacag u dhiganta maanta lacagteeda lacag u dhiganta xitaa hadii la siiyo hadina mararka qaarkood baa laga yaabaaba dadka kale suuqyadan cusubay abuureen in xitaa iyagoo lacag la siiyeyba ay waa u guuleysan waayaan isla businesskii iyagoo weli ku jiraa u businesskooda halkaa ku ragaada baa laga yaabaaba waa macquul marka waxa weyn businesska horta mid meesha ku jirtaana way jirtaa waxaa laga yaaba halka marka businessyadaas ay ragaadaan dad kale inay fursad u abuuri kartaa iyadoo waaqici shay meesha ku jira iman doono weeyaan oo de suuqii wuu jirayaa laakiin waxaa laga yaaba waxa isbedelaya dadkii tacaamulayay oo dad baa dhex yaacayo oo fursad inay ka abuuraan suuqa isku dayayo oo iyaguna meherada furanaya oo suuqa cusub ay abuurmay bal adiguna nasiibkaada tijaabi soconaya isna customerskii kuwii dadku hore isticmaalaya in wax ka iibsan jireen buu dib ula wadaagaya uu la qaybsanaya dadka ma la nasiibsanaya nidaamka doon dadka kusoo jiita marka marka waxay qaadan doontaa xitaa haddii lacala lacagtii hooyadii loo celiyo ama qofkii businesskaa lahaa loo celiyay lacagtiisii mudday qaadan doontaa in halkii uu soo gaadho haddiibna businesskiisu aanu mar labaad noqonin oo faceka labaad imika dib u maal gashanaya haddaanu kaba faylgaroobinba hadduu xitaa uhana qaado waxay qaadan doontaa muddo inuu dib u soo noolaado businesskaasi waayo wuxuu baahnaya tacab iyo in laga shaqeeyo iyo in dadka dib loo bara ayuu u baahanayaa waxaa jira suuqyo kubeelgaara oo la sameeyey inta loo sameynayo kii weynaa ee ahayn ma dhici kartaa kula tahay in suuqyadaas ay noqdaan kuwo iska rigliyo iska sii jira maadaama dee dadku ay kolbo dhinac u gurayaan way dhici kartaa najxow inkastoo ay ku xidhan tahay suuqan temporariga ee la sameeyey xaaladiisa
meelaha qaar dad muxsiniina ku deeqay oo iyagu tabarucaad u sameeyey oo dadkan ugu deeqay si tambareeri si ay ugu ganacsadaan. Marka qofka muxsinkii hadhow de go-aanka isagaa iskala soo qaasay, waaba laga yaabaa in ay faa'iido u noqoto oo uu isidhaahdo malaha adigu inta ku jirta uun sidanba ugaga kireeya ayaa faa'iido dhaanta in sidaad qaab kale aad u adeegsan lahayd, waa wax dhici kara. Meelaha qaarna kulli dowladda gacanta ku haysa, meelaha qaarna dadka si iskooda iskaga kiraysanaya, meelihi usoo dhadhowaa iskaga kiraysanaya. Markaasaynu ka wada qabno kulley suuqii ugu baahay, waanan isleeyahay in badanoo suuqyada imika bilaabmay way sii joogi doonaan oo way sii jiri doonaan. Waana uun faa'iido uno suuqii oo halkii uu hal contaminator kaa hal meel uu ku urursanaa uun inoo baahayo. Marka haddii ay fursad u abuuraan kulley ninka ganacsada ee hadii jeer waa opportunity seeker weyn, wuxuu raadinayaa uun mar walba meeshay fursadu ku jirto. Marka meeshan cusub ee uu tagay, haddii uu u arko inay fursadi ku jirto, weliba aanay jirin caqabad dadabada ka riixayso oo xilligaasi meesha ka saaraysa, fursad u heli karo inuu ku sii nagaado, chanisna uu arko inuu sii nagaan karo, way dhici kartaa inuu halkana ku nagaado, sidoo kale uu nasiibsado suuqa cusub uu marka horeba xaqa uu lahaa, inuu iyadana nasiibsado xaqana halkana uu si kontraki kale u geli karo, inuu iyadana galo. Marka waan isleeyahay qaybo ka midi inay sii jiri karaan. Ganacsatadu maxay ka baran karaan wixii kaga dhacay suuqa uu ahayn? Ganacsatadu waxay ka baran karaan waxadiiba ay maanta kolay toole baraarugeen kolay hormale baraarugkan ka weynay qaadan lahaayeen horta ma jiro baraarugu practical ah oo ay tuso i taabsan yahay ayaynu soo taabanay oynu markhaati ka wada ahayn. Waxayse ka baran karaan oo weliba ah shay aad yacni in maskaxdiisu aan xitaa aan u soo jeedin lahaaba bal maraa mentalitygeenu markaynu sanad iyo 2013 marka joogno si aanay inooga maydhin wixii tataala dadka loogu sameeyaan odhan lahaa. Dadku waxay ka baran lahaayeen waxa weeyaan shayga ay ka baranayaan suuqa maanta ka gubtay wuxuu noqonayaa najxo inay dadkaasi bartaan wixii lala baryayey ee ahaa war suuqan hala nidaamiyo intayna cid u keenin iyagu odhan doonaan war suuq nidaamsan hebelow maanta ninka ay arkaan kharad samaynaya wadada ku samaynaya inay iyagu iska qaban doonaan hadday si fiican u baraarugeen weeyaan. Waa kow. Laba, inaanay diidi karin oo aanay diidi dib u diidin wixii loo soo jeediyey waxa dantiina ku jirtay aynu sidaas ay samayno inay ku dhaqsan doonaan oo taana u dhagan ugulaadaan fulinta dawladda marka loo soo jeediyana ay iyadana u dhagan ugulaadaan. Saddex, waxay ka baran doonaan waxaan loo yaqaanaa riskiga businessyada sida loo yareeyo oo hadday doonaan xitaa inay iyagu academy kale aqoon buuran baa u lahaanin laakiin waxay ogaan doonaan waxa arkaysa qofka odhanaya 10 meheradood iyo 12 meheradood baa igaga gubtay suuqa badlaha. Waa heer waxay kaga gubtay 12 meheradood inanba maalintii waxay sheegaysay 88 meheradood xaabahayn qof ay kaga gubtay 82 meheradood bay sheegaysay yacni wadarki kartaa markaas qofkaasi noloshiisii iyo deesay macnihii wuxuu ku tashanayay hantidiisii iyo wuxuu sanado 30 kasoo shaqaynayay laga yaabo say maanta noqdeen. Waxay ka baranayaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano markaas inay haddii suuqii ay hal meel alaabtoodii ka wada furaan dhibtuno kalena ay dhacdo inay tiyo kale ku dhici doonto iyaguna marka inay u guuraan bal inay suuqyada kale meheradaha kala duduganu xitaa haddii wax isku wada mida furayaan bal baranjee meelo suuqii kala dugan inay ka furaan taana way ka baran doonaan. Waynu iska soo gabagabayn doonaa. Waxaan jeclahay inaan inta waqtiga ka harsan aynu daqiiqad iyo 2 daqiiqadood kusoo koobno bal waa talada guud ee muxuu ahaayey dadkaasi iyo say xeegna xeega noqoto kale u nabad gala. Injineer Maxamed Daawud Maxamed ayaan. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Horta si hawshaasi looga gaadho result saxa si aan bilowgiiba ku bilaabay guddida loo xil saaray hawshan waxaan oran lahaa ku dhaqsada dhaata saxa la helo dhaatada saxda ah oo sheegaysa inta hanti guurta ah inta ma guurta ah inta lacag caadiya inta ku shaqo beeshay in dhaata dhammaystiran oo wixiinu aanu noqon estimation aanu noqone dhaatada dhabta ah inay ku dhaqsadaan shacabkan ay la wadaagaan. Waayo waxaan doonaynaa dadka samaynaya contribution-ku imiga ilaa hadda waxaa la bilaabay contribution
oo iskuulaadkii waxa la ardayday lacag laga qaado shaqaali waxa la lacag laga qaado contribution ba socda laakiin waxaan waan isweydiinayaa aniga oo maxamed daawuda shakhsiyan dadka private ka maaha $10 oo ama institution-kaygu ugu soo qoro ama $3 ardayga lagu soo qoro anigu markaan doonayo qof ahaan inaan ka qayb qaato si aan uga qayb qaato waxaan u baahanahay inaan ogaado kow lacagta loo baahan yahay intay leegta laba inaan ogaado xaqaaiqda meesha jira marka lagu dhaahdo 2000 oo qof ama 1500 oo qof ayaa maanta meesha ku shaqo waayay oo maanta aan carruurtoodi ciitinaynin waxaan dareemayaa in ay lacagta aan ku contribution ku sameynaya inay ahamiyad sameynayso marka waxaan oran lahaa dadkeeni waxaan arkay meelo dhaweyd nin baan arkay weliba nin weynaa oo mas-uula wuxuu ku yidhi waa niyow meeshii lacag aad u fara badan ayaa soo gashay la isku haystaa waxaan ku yidhi waayo wuxuu yidhi 2 million bay sheegeen guddidu 20 million waa la marayaa marka waxaa la isku haystaa dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe waxay isku haysataa lacagtaas cidii qaadan lahayd eeg waa wacyigu meeshuu marayo 2 billion bay ahayd laakiin qof wuxuu u fahmay 2 million buu u fahmay waxaanu fahmay in 20 million meeshay soo galeen marka dadkii waxa qayb waxay noqotay qaybtaa isla meesha lacag baa taala ee ilaaliya oo ba lacagta cidda qaadanaysa tooshka ku haya qolo kale waxbaa dhacay unbaa la yidhi laakiin wixii dhacay khasaaruhu intuu leegyahay inta uu baaxad leeyahay inta dad uu saameeyey wax badan dareen fara badan uma samaynayso taasi waxay abuureysaa inaan contribution-ka sidii loo rabay ka localka aan ka hadlaya sidii loo rabay inaanu u soo wada bixin marka waxaan odhan lahaa dhaatada ha la dedejiyo dhaata accurate si degdeg ah loo keeno hana la abuuro platform sax oo transparent oo la wada arkayo oo qofku u garan karo lacagtiisu meesha ay marayso waxaanu ogeyn ganacsato dadkii lacag siiyey oo dib u hadlayay oo lahaa lacagtii aanu siinay baa dib wax loo sii cashuuray waa waxyaabaha shikiga keeni kara waxaanu arkaynay kayskii inanta ku xidhnayd ee ay lahayd waxyaabihii dalladihii dadka la siiyey baa dib loo iibinay waa waxyaabaha shikiga sii abuuri kara marka waxyaabahaasina waxay ragaadinayaan oo ay dib u dhigayaan dadku lacagii fundraising la sameynayay contribution-kii marka koobad waxaan oran lahaa war hala sameeyo dhaata saxa hana la abuuro platform transparent oo dadku wada arkayaan oo shay walba halka uu ku baxay ilaa imiga intayna soo gashay inta baxday inta qorshuhu siduu yahay intaa la sameeyo waxa kale oo aan ku dari lahaa intaa marka aan kasoo gudbo waxaan ku dari lahaa in ilaa hadda aan laga jawaabin dabkan maxaa sababay waa waxyaabahaanu aan isweydiinayay aan leeyahay wareedhe dadkii ma weli laynama odhan ciddaasaa loo xil saaray booliis qayb ka mid a hawshaa wada investigation-kaasi wuu socdaa waxbaa waxaan sababay waxaan sababay berida uu sababi doonaa haddii aan ruudka la helin marka dadka tuhmo fara badan baa ku jira oo qolooyin ay leeyihiinba meesha political issue baa ku jirta oo waxbaa waa laga dambeeyey qolooyin ay leeyihiin waxaa ku jira qolooyin argagixisay waxbaa meesha ku dhex jiray oo dabkan waa laga dambeeyey qolooyin dadkii dhinacyo kala duwan bay ay wixii ay u turjunteen ta kale marka laga tago fundraising-ka localka hay-adaha implementariska ah iyagana in laga hawlgalo oo afkoodii lagula hadlo oo aan lacag cash inta badan lacag cash haddii la weydiiyo way adagtay say ku bixiyaan laakiin in looga faa'iidaysto mashaariicda emergency-ga ee waddanka ka socota in la soo leexiyo oo loo soo leexiyo suuqa waaheen qaybi ay caafimaadka ka shaqeeyaan qaybi ay dadka ay ka shaqeeyaan cash for work waxaan la yidhaahdo oo dadkii suuqan laga hawlgeliyo marka in mashaariicda emergency-ga ee socota ee mamarooda jeec ka socota amba gobollada kale ka socota in laysku dayo in lasoo leexiyo oo suuqan waaheen lagu soo leexiyo si dadkan tabaalaysan iyaguna ay mashruuc ahaan ay wax uga caawiyaan ta saddexaad donoriska hay-adaha donoriska ah ee lacagaha culus bixiya iyagana in laga hawlgalo oo lacagaha ay ugu talagelayaan emergency-ga sanadkan soo socota iyaguna inay kordhiyaan haddiiba imiga ay lacag heli karaanna iyagoo soo marinaya meelaha ku habboona sida SDF oo kale soo marinaya in iyagana ruutkii channelka saxda inay soo mariyaan
dadkale ee diblomaatiga ee dawladaha ay saaxiibadan hayna in laga hawlgalo marka waxaan oran lahaa hawshaasi waxa u baahan tahay wacyigelin aad u farabadan in la sameeyo investigation-kaasi waa muhiim in haasa ku soo gudbiyo waxaan u tagayna Khalid Abdulrahman Rodowa Khalid adigu farintaad u dambaysaa martida u dambaysaa anigu waxaan oran lahaa wax weeyeen wan fariimaha malaha way dadku ay kala yeelanayaan waxaan isku dayaa fariimaha dadka inaan kala qaado waan kala qaadayaa fariimaha oo waxaan leeyahay horta qolyadii business-ka gacanta ku haysay ama suuqa kulli gudiba loo xisaaray cidba gacanta ku qaban doonto fulin doonto walaal wasaaradda maxamed u sheegayna ay jirtay laakiin finally aakhirka si weyn inuu kala baxnaa bayri ku kala baxnaa iman doonta kala bixida aan lagu soo kala baxo waxaan leeyahay qolada ku qabata ama dawladda hoose ha noqoto ama wasaaradda ayaa imi kala hadalayaa wasaaradda ha noqoto hawlaha guud tii ay noqotoba waxaynu leenahay suuqii Hargeysa ee la idin aad gacanta ku qabanaysaan ee waaheen hadii aydan dib u dhisaysaan oo aydan doonaysaan inaydan dib u dhistaan oo suuq wanaagsan oo bilic leh aad ka soo saartaan kana dhigtaan meel hantideenii dambe ay ku badbaado oo mustaqbalka rajo yeelanaya suuqii waaheen hadii aad dadaashaan meel qurux badan ka dhigaysaan idin ma qaadaya dadkii haddaad istiraahdaan ku celiye waa run u baahan najxu in lagu biyaabo qodobka koobaad qolada waxaan leeyahay waxa meesha laga dhisayo iyo sida loo dhisayo labadaba laga fikiro qolada waxaan ku jiraa wali dhismaha gacanta ku qaban doonta waxaan leeyahay qoladaasi sida loo dhisayo laga fikiro oo nidaamkii hore nidaam aad uga duwan qorsho ahaan qaab dhismeed ahaan design-kiisa ha laga fikiro meel dadkaasi dabdamisyadoodu ku badbaadi karaan hantidoodii haddii lacala ay wax dhalaan nidaamka la isugu dhajinayo meheradaha hadday noqotay sekadaha la isugu xidhiidhinayo hadday noqdaan si fiican ha looga fikiro oo nidaam degdeg ayaan arrinkaa la ku gelin waa taladan qoladaasi inay qolada waxaan u raacinayaa suuqii dadkii idinma qaadaya baan idin dhigay waxa say aad haysataan janis aad ku abuuri kartaan suuqyo laba iyo saddexaba tusaale bixinaya waxa weeyaan suuqii waaheen haddii dadkii istiraahdaan ku celiya space iyo wadooyinka ka saara ma qaadaya dadkii laakiin haddii dawladdii dhexe tihiin ama dawladdii hoose ee tiin bal isku tago taashada oo line police-kiiba idin jiraa wax ka yar 0.5 km war suuqyada nooc kamid oo basaska Hargeysa ka soo dhaadhacan dhan walba ay ka maraan police line-ka marka dadka danta guuda qayb looga jaray way fududahay marka sidantiga dadka guud laga dhisay maxaa adkayay qoladaas aan uga tagay waa suuq oo dhul banaan suuqina wuxuu jiraa 0.5 km wax ka yar najxo suuq bartinkiisu ku yaala waana inta waaheen maanta inaga gubatay in leeg isku eeriyadiisu kilometerkiisu in leeg buu ku fadhiya dadka dhex yaalaana waa dad kooban laakiin dadka marka dadka private ka looga rarayo way fududahay waxaan leeyahay niyo maanta danta dadka guud looga raro meesha waa suuq wuxuu yeelan karaa suuq yeelan karaa afar wajahadood afarta bayna jahaba u jeedsan kara afarta bayna waxa ka maran wada hayweeyo laamiya ka maran dhulkaas waa location u baahan strategically 30 sano oo halka iskaga yaalay iyo intii ka horeysay bay waxna aynaan ku qabsanine maanta waa maarintiisii baan leeyahay qolada halkaas aan kaga tagay qolada waxaan u iimanayaa iyaguna hantiilayaasha ahee bacadlahan deganaa ama iyaguna waxaan leeyahay maanta tan dhacday hadaan idin baraynin inaad maanta aad ka barataan nidaam aad hantidiindii intayna dawladdu idin soo gaarin idinku aad gacantina ku badbaadin kartaan haddana maanta tan idin barin de waxay noqonaysaa anuu doqonkiidi biriba lumiyo maxaa laga faani idinkana waxaan leeyahay halka ha u noqonina qadarka rabbi waa halkiisa laakiin gafkii idinka idin ka dhacay khaladkii maanta idin ka dhacay dib inaydan ugu noqonin isku dayabaan iyagana leeyahay waxa kale aan raacinayaa si guud aan u raacinayaa wax weyn war aanba dadka private ka ha noqoto ama dawladda ha noqoto labada ka doontaan dawladdu guidelines si bay leedahay ama waxaan leeyahay qolada bangiyada ahaysa ha noqoto guud ahaan dadka waxaan leeyahay suuqii Hargeysa ee waa heeno burburay wixii naga tagay yani in ma just only inaynu lacag weynay just not only in meena ha kaliya inaynu ay dadku shaqo beeleen war suuqii waa heen ee inaga burburay waxa ugu weyn uu inaga tagay maanta wax weyn inuu nolol sheeni inay burburtay nolosheenina burburtay maxaan uga jeedaa inankii bilaa inankii suuqa camal tagi jiray ee kasoo shaqayn jiray xaafadooda ka biirin jiray amba aabihii waxa laga yaabaa maanta isagu inuuna culays badan dareemayn haddii uu helo cid ka kafaalo qaadaysa noloshii laakiin xanuunka uu maanta dareemayo isaga camal la'aantaasi waxa kaga
halka cid dareensiinaysa oo kaliya habka kaliya u dareemaya wax weyn waa noloshii qoyskiisa noloshii qoyskiisa waxaa laga dadka qaar baa inuu maalin daily maanta $10 uu shaqaysanayo $10 ama $100 uu shaqaysan jiray xaafadiisu caawa biyo la siinay biyo ku shubta ah iyo cunto ku soo iibsada aaga waxa leh war suuqii hargeysa wuxuu u baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dadkii haddii ay noqoto dadka in hantida lahaa hantidoodii waa la raadcayni si loo raadceeyo ama birutoola iyaga tabacdayo ilaahay uu baray sida loo tabacdo birutoola way tabacan doonaan laakiin waxa leh maxaa u nafca war ha laga fikiro haddaad bangiyada leeyahay haddii leeyahay dowladda iyo haddii leeyahay dadka kale muxsiniinta aba in bal laga fikiro dadkii camal sidii loogu abuuri lahaa nolol bay ilaahay gacanta ku hayeen waxaan leeyahay waxaan inaynu dareenno dareen ka weyn inay hanti inaga gubatay inay camal aan inagu dhacday shayga ka weyn inuu u baahanay maanta inaynu dareenno waxaan the life destruction waa nolol baa inaga burburtay sodon sano aynu soo dhisaynay marka waxaan leenahay bal nolosha qof walba waxa iska saari karaysid mas-uuliyad sidaynu shaqo abuur u sameyn lahayn falowgeed hala galo waxaan intaas kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay kasoo qabashada suuqa u ahayn oo qaybo ka mid ah ay gubteen isla markaana hadda la wado dib u dhiskiisii barnaamijka waxaa kala qayb galayay injineer maxamed daawud maxamed oo ka mid ah macalimiinta ama ururka macalimiinta jaamacadaha somaliland oo dhan wax ka dhiga sidoo kale khaalid cabdiraxmaan odawa oo isna ka mid ah isla ururka laftiisa ururka jaamacadaha ama arad macalimiinta jaamacadaha somaliland wax ka dhiga ayuu barnaamijku si gaara uga mahad celinayaa wadashaqeyn wanaagsana ay ka dhexaysa telefishinka c b a intayna barnaamijkaasi mid labada kulmi doono waa kamaradii ayaanla ismaaciil habeentii isku dubaridkii xamse xadaari iyo najcadan un idinla soo siinay dhammaantii waxaan ku dhaafanay sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad mahadsantahay